maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed kaasoo degmada Xamarjijab ee gobolka Banaadir ku dilay qof shacab ahaa. Askariga oo lagu magacaabo Deble Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof ayaa agagaarka isgooyska ceelgaabta qaybta Xamarjijab waxa uu 22kii Juun ee sanadkan 2022 xilli habeen ah ku dilay marxuum Yaxye Cabdi Casiis Maxamed oo ahaa shacabka degmada. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in Deble Booliis Maxamed Cabdi Jaamac sababta uu dilay qofka shacabka ahaa inay ahayd dhac uu geysanayay isagoo 3 xabadood madaxa kaga dhuftay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Deble Booliis Maxamed Cabdi Jaamac Joof lagu xukumay dil toogasho ah qisaasta dilka marxuum Yaxye Cabdi Casiis Maxamed. Goobta xukunka lagula ridayay askariga ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa ehelada askariga, ehelada marxuumka la dilay iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa horey uga dhacay dilal askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u geysteen dad shacab ah, kuwaasoo baxsaday halka qaarkood la qabtay lana xukumay. Munacabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.